xajka isaga ah oo fadaaishaas waaweyn leh oo dembi dhaafka laga helo oo fakhriga looga baxo oo nuurka qiyaamaha tintaadu kuu noqonayso oo waxaas oo waxa weeye tilaabo kasta laguu xisaabinahayo muxuu kaaga baahan yahay? lacag xaaraamaha ku xajin ilaahay ka cabso. ilaahay baa og waxa aada haysatid. haddaad hebel ka qarisid oo hebel ka qarisid oo hebel ka qarisid, ilaahay baa ku daalacanaha. ilaahay beenuma sheegi kartid. jaad baa ka shaqaysay, ha ka xajin. sigaar baad ka aruurisay, ha ka xajin. laaluush baa ku qaadatay, ha ku xajin. dariiq xaaraama oo ribaabu kugu soo galay, ha ku xajin. isbaara ayaad ka aruursatay, ha ku xajin. xoolo dhaxalo oo la wada leeyahay baa ku tasaruftoo qaadatay, ha ku xajin. meel daran iyo xaaraam iyo khamro iyo bakhti baad gaday, ha ka xajin. ilaahay been uma sheegi kartid haddaad khalqigiisa been u sheegtid ee ugu. bal nuuca aad u dhaqmaysid markaad xaaraam ku xajinaysid waxa weeyeen kibir iyo talaacub. ilaahay cibaadadiisii ugu talagalee dayibka ahayd wax dayiba in lagu xajiyo aad ku ciyaaraysid weeye. ina allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. dembi weyn oo weyn baad kororsanaysa. waa khatar qofka beytka ilaahay ku aaday kasab xaaraam ah oo arrinkiisu uu yahay hebel baa xajkii aaday, cumraduu aadaa, xajkuu aadaa, waxa uu ka shaqeeyana aan dib u eegin, arrin khatar weyn. iska dhaaf. waxa ay ku dartaa intaas wax alla waxaad haysatid oo xaaraam ah. ilaahay baa kaa deeqayay xoogaa xalaala intaad raadisidoo xagga aad tagtid kulligeed markaad baxaysid iska qaybi, faraha kala bax. qofkaa ka soo qaada haddaad taqaani ku celi. haddaadan aqoon oo ganacsi iyo business iyo wax la mid a ay kugu soo gashay waddooyinka la samaynahayo, isbitaalada, dadka kaamamka jooga, fuqarada oo tacbaanka ah, ayaga u qaybi adoo fara bannaan. halkaa tag, ilaahay bari, ilaahay waa ku deeqayaa. qani baad noqonaysaa xalaal tayib ah oo masaajid aad ka dhisatid oo madaaris qur-aan aad ka dhisatid oo ilmahaaga aad ka quudisid oo ilaahay uunan qabriga kugu cadaabin haddaad ku gashid ayaa soo shaqaysanaysaa, aad helaysaa. markaad xajka aadaysay waxaad dhammaysaa wax alla waxaad haaran haysa ka takhallus ana ku aadi kasab xalaala oo dayiba raadso haba kugu yaraado.